dugsiyada al irshad al irshad iskuul bismillaahir rahmaanir rahiim wabihi nasta'iinu ala umri dunya wa din assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala ardayda sharafta iyo qiimaha lahay ramadaan kariim wa barnaamijkiina waxbarashada online-ka wa macallin ahmed abdirahmaan maxamuud ahmed heelo oo idin dhigi doona maadadii soomaaliga ee fasalka shanaad gaar ahaan buugga 118 ilaa 120 taariikhdu maanta waa 29 bishii 4 2020 oo waafaqsan 4 bishii Ramadaan oo 1414. waxay noo sii socotay allahu naxariistay heestii uu tiriyey barkad cas markii la yidhi ingiriiska u hees sanadkii 1919 wuxuu yidhi wixii arrinee ilaahay jeclayn haddaan adimada ku oolin karayn aayaadka qur-aanka wada aragto goonnihiina yidhi indhaha ka qarshee ninka araggiisa uurkan ka nibcee aan ooye albaabka ii xira ugaadha ninkii dhaqdee uruurshaa ruuxii eegayana adduunka baxshee ruuxii eegayna adduunka baxshee raggiinii ogaa horuu arkee ninkii ooridiisa u geynaayow inkeeg iyo shaal ayuu ku arkine imowday axankaagu weyne libaaxa anniyo abaarso kiciyey abuurriin lo'da joogtay baa urisee oodii jabisaa si ay u dhacdo amase xuu ka guuraa idilkeedi waa ka ingiriiska iidahayee idinna u dabaal degoo adhiyahow ayaanu ninna odhan soomaalaan ahee ordoo magacana ka iibsada eriyada macnahooda aadan waa heesaaga walaalkii oolin karayn waa joojin karayn oolin karayn waa joojin karayn nuunka waa kurka ama madaxa udgoone waa nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam ooridiisa waa afadiisa waa xaaskiisa waa gabadha la qabo axan waxaa loo aqalaa qofka dhinta waa xoolaha loo qalo qofka dhinta amayo abaarso abuuriid waa magaalooyin yaryar oo tuulooyin ah oo hargeysa u dhow magacyadoodii way leyliyada casharka waa kuma ninka heesaaga awowgii indhaha ka riday aabbihii addoonsaday isagana iibsaday eefa ku addoonsaday ee gobayga ku sheegay ee uu heesta ku sheegay laba muxuu u leeyahay aan ooye albaabka ii xidha maxaa ku dhacay saddex haddii barkad cas loo ogolaan lahaa inuu ikhtiyaarkiisa hadlo maxaa laga filayay inuu odhan lahaa maalintaas afar waxaa cad in heesaagu uu ka soo horjeeday soo dhoweynta iyo usoo shiridda ninka ingiriiska ah inuu u soo shiro uu u soo ciyaaro tuduciyadee dareenka si cad u muujinaya heesta ka soo saar aynu ku noqonno dersigeenna inagoo eray bixintii aynu soo dhiganay sharaxayn kooban ka bixinayna bal eryada iyo macnayaashooda sida ay isugu qotomaan arday bal aad ila fiirsaa wuxuu yidhi abwaanku wixii arrinee ilaahay jeclayn ilaahay wuxuu jeclayn ee arrina ee meeshan ka dhacaya buu yidhi haddaanan adimada ku oolin karayn haddaanan lugahayga ku joojin karaynin ama gacantayda wax kaga qaban karaynin aayaadka qur-aanka waynu wada aragnoo buu yidhi udgoonaheennii baa yidhi nebigeennii baa yidhi in xadiis gobkiisa haatee indhaha ka qarsha gaalada oo gaaladiina gaalada indhaha la raarraacina oo hadhix gelina ee ninkaa araggiisa uurkan ka nabcee aad ooyey albaabka ihira abwaanku wuxuu soo qaatay sida ay diinta islaamku inoo fartay ama nebigeenni naxariisina gurkiisa ahaatee uu inoo faray inaynaan gaalada dhaqankooda qaadanin dhixi gelin u ciyaarin u heesin labiskooda u qaadanin oo aynan la falgelin iyaga dhexdooda ee aynu islaamka raacno dhaqanka wanaagsan leh ayaa halkan inoogu cad wuxuu yidhi ugaadha ninkii dhaqday urushaa ruuxii eegaya adduunka baxshee raggiinnu ogaa horu u arkee wuxuu yidhi abwaanku wuxuu tilmaamayaa sida dadka ugaadha dhaqdaa
qofkii ugaadha u dirsaday uu lacagta u siiyo dadka ugaadha eegaya. Marka wuxuu ku tilmaamayaa dadkan ingiriiska leh u ciyaar ayuu u tilmaamayaa inay ugaadh yihiin, dadkan meesha isugu yimiye ee dooniyana u heesan ayuu ku tilmaamayaa inay ugaadh yihiin, islamarkaasna ruuxii eegayaana uu yahay qofka soomaaliga ah ee uu ingiriisku soo wakiishay inuu soo dhoweeyo ingiriiska. Raggiinii hoga hore u arkee, kuwiinii ogaa ee dagaaladii adduunka ka qayb galay haray u arkeen inaanu rajo lahayn gaaladu, mustaqbalna aan laga helin. Wuxuu yidhi ninkii ooridiisa u geynaayo, ninkii gabadhiisa u geynaayo inay u ciyaarto u heesto ninka keeg la yidhahdo iyo ninka shaal la yidhahdo magiciisa, ordoo buu yidhi bidow waxaan kaaga weynay, waad dhimatayee, ordoo iska dhima buu yidhi. Ninkii gabadhiisa leh gabadh yahay kaalay sacabka u tun oo u musharad, dumarku musharad ayay aada u yaqaaniyo soo dhaweynta sacabka. Markaa rag dumar badan baa meesha isugu yimi goobta, oo rag badan baa dumarkoodii intii guryahoodii kaga yimaadeen raggii ayay yidhaahdeen dumarow taga halkaasoo gaalku markuu diyaaradda ka soo degay meel heblaayuu soo marayaay oo lagu soo dhaweynayaaye u mashcarado u aheesa buu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay inay libaax uu yahay ingiriisku, dadkuna ay ugaadhan yihiin. Wuxuu yidhi libaaxa aniyo abaarisa kiciyey abuuriin lo-da joogtay baa urisay buu yidhi. Libaaxa aniyo kiciyeya abaarso abuuriin ou dhow baa laga maqlaa oo laga maqlaa dhawaaqiisa buu yidhi. Ooday jabisaa si ay u dhacdo waanay diddaa, waanay ka baxsantaa iyadoo ka baqaysa, amsuxuu ka guraa idilkeed. Markaasuu wada laayaa libaaxaas, waa kaa ingiriis iidahaye, waa kaa ingiriis idila hadlaye, heydi yimi idinka, idinkana u dabaaldego oo idina u dabaaldego oo adhyahow, adhyahow wax magaratada ah. Wuxuu ugu tilmaamayaa halkan adhiga xoolaha, wuxuu ugu tilmaamay xooluhu waa wax wanaagsani, wax magaratu uga jeeda xagga cadalgu ka warramay afwaanku. Wuxuu leeyahy wax magarataa tihiini ordo oo ingiriiska u ciyaara ugaadh yahay buu yidhi, ayaanu nina odhan soomaalaan ahee, oo hadhow hay odhanina soomaali baan ahayee, ordo magacana ka iibsada, weliba magiciinana ka iibsada, oo dee raacaba oo ingiriis noqda buu yidhi. Intaad magicii in soomaali ahay tuurtaan ood ka tagtaan magiciisa qaata oo waxaad noqotaan british protectorate in soomaali, isku bedel. Wuxuu yidhi waxaad qaadataan ingiriiska dhaqankiisa qaata, dhaqankiinana ka taga buu yidhi. Ereyadii macnahooda arday wuxuu yidhi aadan waa heesaaga awow walaalkii oo uu ku halqabsanayo allah un xariistay labadoodaba ih oolin karaynin waa joojin karaynin, unuunka waa kurka waa madaxa, udgoone waa nebi maxamed naxariisan gurkiisa ahaatee waa kiina lahaa udgoonaa yidhi indhaha ka qarshay gaalada, ooridiisa waa afadiisa waa xaaskiisa, axan waa waxa loo qolo dadka dhinta, annayo abaarso abuuriin waa magaalooyin yaryar oo tuulooyin ah u hargeysa galbeedka kixiga siiba, mid waxay u jirtaa 5 kilomitir 7 kilomitir ilaa 8 kilomitir meelahaas. Weydiimaha ereyada macnahooda waa kuma ninka weydiimaha casharka aad kasoo shaqaynaysaan ardayahay waxa weeye waa kuma ninka heesaaga awowgii indhaha ka riday aabbihii addoonsaday isaga iibsaday eefka ku adoon jiray sheeg, muxuu u leeyahay ayan ooye albaabka ii xidha abwaanku maxaa helay ee ku dhacay. Haddii barkad cas loo ogolaan lahaa inuu ikhtiyaarkii hadlo maalintaas maxaa laga filayay inuu meesha ka odhan lahaa ayaa lagu yidhi. 4 waxaa cad in heesaagu uu ka soo horjeeday soo dhoweynta maalintaas boqorka ingiriiska, boqoradda ingiriiska adeerkeed aan idhaahda ah, iyo ninka shaal la yidhahdo la socday. Ninka ar ingiriiska ah tuducyadee dareenka si cad u muujinaya inaanu ogolayn heesta ka soo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waxaan idin leeyahay waqtigu haydi mucnaado waayo haydi samaado wayno iyo kulan xiga oo dambe insha allahu tacaala. Dugsiyada Al-Irshad Al-Irshad School.